ميسو وقتك وركه الجوغاو مرحبا يا داري abiin wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada warka caawa ah qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamida madaxweynaha maamulka Jubbaland oo booqasho dheergelin ah ugu tagay ciidanka xogta dalka adeysana loo diray dilka hooyadiisa oo maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida maamulka Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyay ciidamada Ethiopia ee soo galay gudaha gobolka Hiiraan kul banaadir oo xafla sugootina u sameeyay ardada barata cilmiga caafimaadka dibadda waxaad ku maqli doontaan caawa dawladda Eritrea oo dalkeeda ka mamnuucday dowladmaadida diyaaradaha Ethiopian Airlines soo gudbinta warkan waxay idii soo rageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba mar kale habeenimo wanaagsan dhageystayaal waa habeenimo 4/3 qamaysanayso galayso taariikhdu ku aasteysan tahay 24ka Juulay sanadka 2024 hadii aynu ku bilowno madaxweynaha Jubbaland oo maanta booqasho dheergelin ah ugu tagay ciidanka xogta dalka ee furimaha ku sugan faahfaahinta warkan waxay ino hayaa Cabdiraxmaan Macalin Muuse madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa booqasho dheergelin ah ugu tagay ciidamada xogta dalka iyo daraawiista Jubbaland gaar ahaan guudsada Biljeex ee fadhigoodu yahay deegaanka Buule Haaji halkaasii oo maalinimada Isniinta ahayd ee 22ka Luul ee sanadkan 2024 ay ka fuliyeen howlgalo taariikhda galay oo lagu dilay in ka badan 100 ka tirsan ururka Al-Shabaab madaxweynaha ayaa uga mahadceliyay ciidamada geesiyaasha ah guusha ay ka gaareen dagaalkaasi isaga oo xusay in guushaasi ay tahay mid ay ku faanayaan dhammaan ummada Soomaaliyeed loona baahan yahay in la joogteeyo oo halkeeda laga sii wado waxa madaxweynuhu hadalkiisa intaasi ku daray inuu cadawgu tababaran yahay isla markaana la raacsiyo iyadoo wax badan laga bartay dhagartii ay hadda kadibna Soomaaliya oo dhan ay aragtay in laga adkaan karo ururka Al-Shabaab sida hadalka loo dhigay madaxweynaha ayaa bilad geesinimo gudoonsiiyay gaashaanla sare Cabdi Kaafi Tayib Axmed taliyaha guutada Biljeex ee ciidamada daraawiista Jubbaland gaashaanla sare Bashiir Guhaad Xasan abaan duulaha guutada Biljeex iyo gaashaanla dhexe Axmed Cabdi Shafeec sidoo kale madaxweynaha ayaa min hal darajo waxa uu dalacsiiyay dhammaan ciidamada guutada Biljeex ee daraawiista Jubbaland ee dhegta ciidda u daray ururka Al-Shabaab oo beegsaday sida lagu daabacay qoraal u baahiyay telefishinka qaranka dowladda Soomaaliya ciidamada ayuu madaxweynuhu waxa uu ku buuriyay in loo baahan yahay dadaalkii hore mid la mid ah iyo mid ka badan oo nafurnimo ah si loo xaqiijiyo hadafka guud ee sidii dalka looga saari lahaa ururka Al-Shabaab aad iyo mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse bal markan eedaysanay loo diray dilka hooyadiisa oo maxkamadda ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida faahfaahinta warkan waxay ino hayaa Mustafa Cali Cadow maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa maanta la soo taagay Cabdiqaadir Xasan Cali Maxamed oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab Cabdiqaadir ayaana waxa uu ka tirsanaa kooxa fuliyad dilalka qorsheysan waxaana uu tagaa miirkiisa si xil sare loogu magacaaboon hase yeeshee miirka ayaana shuruud waxa ugu dhigay in uu horeen uu soo dilo hooyadiis si xil sare loogu magacaabo kooxda Al-Shabaab Cabdiqaadir ayaana sidoo kale aqbalay arrintaasi sida uu ka hor sheegay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyadoona ugu dambeyntii lagu soo diray xubinka oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab balse intii ku gudu jireen socdaalkiisa ayuu go'aan kale u qaatay kaasi oo ahaa in uu dilo ninkii la socday Cabdiqaadir ayaana waxa uu sheegay in uu wareegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uu halkaasi uu kaga sii wado howlgallada qorsheysan balse waxa uu sheegay in uu go'aan uu ka gaaray in uu isaga baxo Al-Shabaab
تاسو ugu dambeyntii uu sheegay inuu doonayo inuu isku dhiibo ciidamada amniga xasiga sheeg gacanta lagu soo dhigay maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida yuuna maanta uu ka soo muuqday Cabdiqaadir Xasan Cali Maxamed waxaana sidoo kale markaas ugu horeeyay in la dhageystay waxyaabaha lagu soo eedeeyay aniga kaza soo shaqay waxaan ii yiriin maalin maalan kamid ah ay hooyadii inaad diliso dareen yaa hooyadii inaad dilbayso dareen adiga hooyada ha ehe oo yiriin hooyada soo dibal iyo yiriin diyaar waaye waa soo baxay ninkii aniga aad iguu soo daray sababta kugu diraan maxay ku koray waxa uu yiri maalin baa waxa eray inaa xil iyo itibaar raayad yaa amirkiina u tagay ah waxa eray xilna idib itibaar raa xil marta uu yiri diyaar waa yiri hal arrin baa ku diraa uu yiri mud arrin kasta aan fursad laga raa uu yiri diyaar waa yiri arrinkii idib raa eray arrinku wuxuu yiri hooyadaa aamin maxamed axmed wuxuu yiri inaa madax kasoo dartay al raayo asoo dish diyaar waa yiri baraad waa soo baxay ninkii ugu soo diray bustoolada iyo soo dhiibay bustoolada iyo soo dhiibay bustooladii soo qaatay ninkii mootaas ugu yiri mootada ugu soo diray mootada soo raacay anagoo ma la xisimaraynaa isaga xoo ay afgiray hooyadaada ku dhashay ma dili kartaa baa ninkii soo dhacday ninkaas waxaa eray ninkii bustoolada u dhiibay bustoolada sidoo loo rogin ma aqaan anoo qoryaha akaa iyo waxaas aqaanaa waxaa eray bustoolada sidoo loo rogay i tusay erbaraad waxaa eray hal baalato ii geeyay waa riday bustoolada ayaa riday warniyo baas geeyay eray ridmeysa ayaa tani baas geeyay eray baaskii uu geeyay baaskii aa mugi isheg xoo ay dhexa dilmaray aa ku qabtay madax halkan baa ka bilaabay ninkaasaa ku jaray mootada guduutay ana dhaawaca madaxan iyo jilbka waxay iga gaareen mootada dhacday waa soo baxay warniyo idin loo yirka nafta iyo sidaaye baxsan leh uu yiri mooto uu qaado iyo dar mooto aan ku qaaday anoo hooyadii ka soo darnaa mooto ku qaaday intaasi gidib xeer ilaaliye ku xigeenka maxkamadda ciidamada qalabkii sida ayaa waxa uu sheegay in Cabdiqaadir weligiis buu aaminsana fikirka la xidhiira kooxda Al-Shabaab sidoo kalena dilal uu hore usoo geystay taasoo uu sheegay inuu soo barbaariyey haddaba sidaa daraaddeed mudane guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh haddaan u soo laabto eeda eedaysane Cabdiqaadir Cabdiqaadir muuqaal ahaan ha yaraado da'diisu ha u dhawaato inuu hadda dhow qaan gaaray laakiin wuxuu qabtay shaqo ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay mudane guddoomiye garsooreel maxkamadda sharafta leh sidaad ka dareemaysid Cabdiqaadir waa qof caadi looga dhigay la qabsaday isagoo yar la baray inuu qof dilaa qof la toogta xabad lagu dhiftaa dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadi sidaan cuntada u cunno biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa haddaba waa khatar Cabdiqaadir inuu dadkaani dhex socdo yacni bulsho dhex maro shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mid a Soomaaliya qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha aad iyo mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow maamulka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamada Itoobiya ee soo galay gudaha gobolka Hiiraan faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa Cabdiqani Cusubleh wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cabdiraxmaan Baahir Guura Karoore ayaa ka hadlay walaaca la xiriira ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo dhowaan soo galay gobolka Hiiraan wasiir Karoore ayaana xaqiijiyey in joogitaanka ciidamadan ay ka warhayaan maamulka Hirshabeelle ayna la xiriirta ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ahaa howlgalka aadmise ee degmada Maxaas waxa uuna caadeeyey in ujeedka joogitaanka ciidamadan ay tahay in ciidamada aadmise ee dalka laga saarayo ay si nabad ah ku maraan gobolka Hiiraan wasiirka oo hadalkiisa sii wataa ayaana sheegay in mas-uuliyiinta Hirshabeelle iyo kuwa deegaanka ay xiriir la sameeyeen ciidamada Itoobiya kuwaas oo u xaqiijiyey inay si nabad ah ku mari doonaan ciidanka Itoobiya kasoo gudbay xadka Soomaaliya meesha yiraahdo laguna lacaabo xadidka sanadka labaad xadidka oo feer sida annaga nagu soo gaartay warbixinta ku saabsan ciidamadaas in ay ciidankii goob Hiiraan ka jeeday
قاركود أدمسي أهيين قارني عيون أدمس إني جوريان وقتي وقد ماضي إن عيرات قلبنا يعني يا ربما إني كتب قلتي وحينا دوشو حبيين ما مروز دقنان ورلاح الليل إني وضعين المران ربان إتي أدمي كمران مركا وحقا وربعين كمان لكن عيدا بغنا عيدا كعوضا إني نوش إيشو اللي حتى كتب يقول كيران شو بيه ما المعود بيه إنه وقتي نوضا ماضي إني جوريان شو بيه سوماري حتى حالبه السوقر لوقوها كتا مناسبتنا هذا مدى سوق بقابيا مملكة مع المينتا يؤدي ديسكول بنادر أيام ما تلقو قبتي مجال هذا البلد وين أحرم تقبل كهيران مناسبتنا هذا مدى كقلم بدلنا هي نرضي جاري سكدوات بقولي لحد نرضي وأنا دفعت تضوي التمناد كقلم بدلنا يسي سكول بنادر وهرن وحال كاس خد بدك للدوان كجيد يقار كم إذا أرضي دي قلم بدلنا يسي مهمة إلا إذا أي برشة علمي كان نفقة درد أي نفقة waxaa ku hormarayaa muhiimadda ay leedahay cilmiga barashada cilmiga nafaqadarrada nafaqadarradu waa xaalad caafimaad oo ka dhalata marka jirka uu waayo nafaqooyinka muhiimka ah barashada cilmiga nafaqadarrada waxay naga caawinaysaa inaan fahanno xaaladaha iyo sida looga hortagi karo nafaqadarridu waxay si gaar ah u saameysaa carruurta haweenka uurka leh kuwa nuujinaya dadka waaweynba سو ماتو حدوني أنا كهذا important of breastfeeding أمم مهمة إلى ذا الناس نجيت وأميت كمذا قابوك أمم مهم صن اللي هو حقيقي بتقبك أي بتبادين تعرفته تاسو الله بقول لي هاي تاسو الله بقول لي هاي بتقبك أي كريم مذا أي هرمارين تعنق سيدو كل واحد قابته كهذا المعلمين أي أغني هن أي بون بقادي أرضي دن دلك أي صوب حين ما هو رسوله وهو هم بليان يا dadalkii ay wadeen ilaa intaas ay intaano bulsho ay intaano arday ah ay meeshan isugu keenayeen oo ay tahay xafladooda qalin jabinta marka baahda banaadir waxaan leenahay runtii shaqo fiican ayaa bulshadu u haysaa oo ah inaad soo saartaan arday runtii qaarkood xaatee la sheegay inay jaamacadaha dhigtaan waxaan rajaynaa ustaad cabdiraxmaan iyo tiimkiisa inay hawsha ee magaalada u hayaan intaan inka sii ballaaran ay gaarsiin doonaan waxaan codsanaynaa in iskuulka lagu soo kordhiyo caafimaadka xoolaha veterinary medicine in lagu soo kordhiyo codsanaynaa tiim jooga ustaad axmed oo ka mid ah jaamacadaha iskala baxnayna way jiraan oo bixin kara cilmigaas waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad farxadeedkan maanta ay noo dhigeen maamulka iskuul banaadir dadkii 17 الحمد لله إله بعض ما هذا سكله مسوق عرسيني تذلك سجود جاسنا وحاسكله الله كسكو ما ملكا سكول بناتي وعرا عمرك إلنا أرضنا كم بحري كبوريو بعد كمان تيجي الجوز كبوريو كو وعد لي توصي بوريه أقولها أما وضوي لي توصي وعلمت أي قف أسوى حباوة ودكوس ودكوس هذه meel uu duuy bararka kala dhaxeen masar garow ay mid uu mari lahaa laakiin nin socdo oo ku dhaabeeyto ibid oo wari wadaas aad toosar qab wadadii ayaa la toosarto wadadii aabaadka loo maraa la toosay ugu dambeyn waxaa halkaas khudbad ka diiday isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan Xasan Barxadle iyo maamulaha guud ee iskuulka Banaadir Ustaad Cabdiraxmaan iyagoona ardayda maanta qalin bedelanaya la dardaarmay waxaan ku soo gabagabeynayaa guuleysta إن شاء الله أنت تبرتينا مركزنا مضاعة عنا المفتجين عدالة الشغالين عدالة إلى أي جرتان لكن مضاعة عدالة مقابلنا إن شاء الله كما أنتم عايزين ربنا يقول استفضل إيه برارة إيه
وأنا أتمنى أن أكون في المكان الذي يحصل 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 aan muhiimada caafimaadku u leeyahay waxa ka hadlay dadkii kala duwanaa ee halkan soo istaagay iskoolkan banaadir waa iskool private ah wuxuu jiraa muddo gaaraysa 13 sano asoo dhigaysteen warkii qodobadii gudaha ee warka habeen bal markana hadii aynu igna dibada dawladda Eritrea ayaa dalkeeda ka mamnuucday dowladmaadida diyaaradaha Ethiopian Airlines kadib markii lagu weeydiiyay in diyaarad ay xad gudub abaabulan kula kacday rakaabkii Eritreanka ee raacay diyaaradooda maamulka hay'adda diblomaatiga ee rayidka ee dalka Eritrea ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku shaacisay in dalkooda laga mamnuucay in diblomaatiga ay ku yimaadaan diyaaradaha Ethiopian Airlines waxayna go'aankan qaateen kadib markii uu cadaatay in xad gudubi ay sameysay diyaarada xatooyo boorsooyina waxyeelayn dib u dhac aad u dheer حال الله من آن مقرر لهن سعر كتكي دادو آن سيان لما عنين كرين عركة لو غارسيو ويشار عدر روين كلاون عرقني ايا لغو جير غرال كسو بحي دولاد إريتريا دولاد إريتريا وحا اي شاكتين منار بادان ايسكو ديان ان اي دباتوين كان ايكو عركان ديارة إريتريا ايكو ورقليان ديارة دا يتوبيان ايرلانس لكن ويسور تقل واسيسة اي شاكن كودهان وحا انتس كسو قبقبين واركي حابينو هالكا ديكالا سعسيني نقو احد الرحمن احمد ماسكرو waxaan ay farsameynay Cabdi Rahmaan Maalin Muuse intaan ku kormi doono tan iyo warka xiga sidaasi nabadgelyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay daacadda Hiraan Weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama Hiraan Weyn .net Radio Hiraan Weyn وإذا عدى إلى عرها إيه إيش وراك dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraan Weyn ee magaalada Galbeedweyne ay dib kaga dhageysan karayaan barka internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com guud ahaan arradeena halkii aad ka istaagtay isbitaal wada aragtay ee hayeeshay aqoon iyo adeeg caafimaad ba inta la isku dhaafay Al-Rahma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye agabkii uu dambeeyay dhaqaatiir aamin oo aqoontoodu sareysay isbitaalka Al-Rahma ummada ay ku macruuf ah saasa la kofaday ishala fayadiisa qalabkiisu ammaanan bukaankii arkaan aqbalayn meel kale to isbitaalka Al-Rahma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiraan kuna guuleystay daaweynta iyo qaliimo kuwaas oo loo fidiyay tiro badan oo bulshada ka mid ah waxaana ka hawlgala dhaqaatiir wada takhasusi ah oo ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sanadood isbitaalka waxaad ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhameystiran kuwaas oo u aadi lahayd dalka gudihiisa